asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu halkani waa arabsianiyus daawadel ku soo dhowaadaa wararkii xilligan arabsiya niyus qodobadaanu kusoo qaadan doonno waxaa ka mid a madaxweynihii hore jamhuuriyadda somaalilan daahir riyaala kaahin oo magaalada dubai kula kulmay ugaaska guud ee beelaha samaron ugaas cabdirashiid ugaas rooble dalka koonfur afrikana waxaa lagu dilay ganacsato soomaaliyeed madaxweynaha dalka turkiguna waxa uu sheegay inuu xidhiidh cusub la yeelanayo dalka turkiga daawidal qudbaas waxay ka mid ihi warkayga xilligan ku soo dhawaadaa kuwaas iyo kuwo kaloo faah-faasan madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda somaalilan mudane daahir riyaale kaahin ayaa magaalada dubay kula kulmay ugaaska guud ee beelaha samaran ugaas cabdirashiid ugaas rooble oo ku sugan dalka imaaraadka carabta kulankan oo dhacay xilli uu ugaaska guud ee beelaha samaran warbaahinta mariyey hadalloo nabadgelyo darro ka abuuri kara gobolka awdal ee somalilan ayaan war rasmi a laga haynay waxyaabaha lagaga wada hadlay laakiin ilwareedyo xogogaalah ayaa warbaahinta arabsayn yusu sheegay in madaxweynihi horeee somalilan daahir rayaale kaahin uu ugaaska guud wax ka weyddiiyey qorshayaashiisa ku aaddan gobolka awdal maadaama uu dhowaan warbaahinta mariyey hadallo ahaa in somaalilan ka baxda gobolka awdal taasi oo dadweynaha reer awdal ay aad u la yaabeen warka ayaa intaasi ku daraya in daahir rayaale kaahin uu xog waranka uu la yeeshay ugaaska guud kadib uu u soo jeediiyey inuuanu fududaanin oo uu wax ka bedelo fikirkiisa lidka ku ah somalilan taa beddelkeedana isagoo meel dheer wax ka eegaya uu ka shaqeeyo danaha dadkiisa kana fogaado wax kasta oo sawir xun ka bixinaya xilkiisa dhaqameed madaxweynihi horeee somalilan daahir rayaale kaahil oo tan iyo markuuu xilka wareejiyey sannadkii labada kun iyo tobankii bixiya talooyin nabadeed ayaa la wariyey inuu ugaaska guud ee beelaha samaroon ugu caqli celiyey una sheegay in sida uu hadda wax u wadaa aanay waxwa u tarayn dadka reer awdal balse ay dhibaato u keenayso sidaa daraaddeedna uu kula talinayo inuu ka waantoobo oo aanu dhibaatooyin nabadgelyada gobolka awdal iyo ta somalilanba maadaama uu xilhigan gobolka geeska afrika ay ka jiraan colaado badan xogo kale ayaa tibaaxaya in riyaale ugaaska guud u sheegay inuu ka shaqaynayo sidii meesha looga saari lahaa khilaafka ugaaska iyo xukuumadda jamhuuriyadda somalilan sidaa daraaddeedna uu ugaaskuu qabsoomo oo uu howlaha fulintooda ka sugo iyadoo la sheegay in riyaale uu doonayo in ugaaska guud u soo raaco dhanka magaalada hargeysa si uu uga mid noqdo madax dhaqameedka somalilan ee dadkooda la dareenkaa ugaaska guud ee beelaha samaroon ugaas cabdirashiid ugaas roble ayaa tabasho ka qaba xukuumadda jamhuuriyadda somalilan oo mar ka hor istaagtay inuu tago magaalada boorama waxaa maanta dalka koonfur afrika lagu aasay laba ka mida ganacsatada soomaaliyeed oo halkaasi xalay lagu dilay waxaa lagu kala magacaabi jiray ibraahim warsame iyo cabdiraxiin xasan cali waxaana dilay budhcadda koonfur afrikaanka ah sida ay warbaahinta u sheegeen ibraahim salaad oo ku sugnaa tukaanka hortiisa xilliga la dilaya labadooda labada wiil ee dhintay mid tukaanka ayaannu suraaka ku ahayn waxaan joogay bannaanka tukaanka waxaan arkay gaadhi soo istaagay bannaanka dukaanka oo aanan aqoonin cidda iska le waxaa ka soo degay gaadhigii laba nin oo gudaha u galay dukaanka waxaanay bilaabeen inay toogtaan wiilashii gudaha ku jiray anna waan cararay ayuu yidhi ibraahim salaad oo warbaahinta la hadlay ibraahin iyo cabdiraxmaan ayaa ahaa wiil iyo abtigii guddoomiyaha jaaliyadda soomaalida ee koonfur afrika mustafa cali axmed sirwac oo la hadlay warbaahinta b b cda ayaa sidoo kale sheegay sida waxu dhaceen xalayfiidkii salaaddii makrib kadib ayaa muwaadiniin soomaaliyeed oo saddex ah oo tukaan joogaa waxaa u soo dhacay budhcad hubaysan ragga halkaasi joogay waxa ay kala ahaayeen ibraahim salaad ibraahim warsame iyo xasan cali ayuu yidhi mustafe saddexda wiil ee dukaanka joogay mid waxa uu ku sugnaa bannaanka tukaanka markii budhcadu ay soo gashay oo uu ka shikiyey ayuu cararay wiilkii joogay maqalka dukaanka ayay garaac ku bilaabeen waxa ay weyddiiyeen meesha ay lacagta ku qariyeen balse ugu dambayntii way dileen ayuu hadalkiisa raaciyey waxa uu sheegay in ibraahim warsame uu ahaa nin oday ah oo muddo badan dalkaasi joogay ganacsina ku lahaa balse cabdiraxiin xasan uu ahaa wiil dhallinyaro ah oo dhowaan halkaasi tegey waxay ahaayeen muwaadiniin aad u wanaagsan oo dhanka cibaadada ku fiican oo aan laga waayin jirin masaajidka marka ay fasaxa yihiin xasan cali xuseen oo ahaa aabbaha dhalay cabdiraxiin oo la hadlay b b cida xilli uu ku sugnaa aaskiisa ayaa sheegay in wiilkiisa u stexilaatan jir ahaa uu tegay dalka koonfur afrika sannadkii labada kun iyo siddeed iyo tobankii si uu shaqo oga helo kadib markii uu waxbarashada ku dhammaystay dalka soomaaliya sidoo kale waxa uu sheegay in ibraahim warsame ay yihiin walaalo hafrar wadaaga oo ay isku meel ku soo koreen ayna dalkaasi isku mar tageen sannadkii labada kun iyo tobankii oo ay tukaama ka furteen allahu naxariistay ibraahim warsame waxa uu ahaa walaalkay iyo curadkayga abtigood koonfur afrika ayaa ka mid a meelaha inta badan soomaalidu ay u haajirtay burburkii dowladd dhexe kadib xasan ayaa tilmaamay in wiilkiis cabdiraxiin inta aan la delin ka hor uu jeclaa inuu ka tago dalka koonfur afrika balse uu isaguu diiday markii hore anigu rajo ayaan ka qabay dalka koonfur afrika wiilkan aan dhalay ee hadda la dilay ayaa baryahan oo dhan iga baryayey aabe dalkan aan ka dhammaanno sharci kuma haysanno wax faa'iido ahna kuma qabno cabdiraxiin ayuu sheegay inuu ahaa nin dhallinyaro ah oo ku hamiyi jiray inuu dalkaas <muchos> soomaaliya wax ka qabsado balse isagu u diiday ammaandarada ka jirta awgeed madaxweynaha dalka turkiga rasiib dayb erdogan ayaa ballan qaaday inuu gariig la yeelan doono xidhiidh weji cusub leh hadalkan ayuu ka jeediyey markii uu gaadhay atenis booqashadiisii ugu horraysay muddo lix sanna ah kadib labadan waddan oo jaarka ah waxa uu dhaxeeyaa khilaaf taariikhi ah oo xidhiidhkoodu marar badan xuma safarkii ugu dambeeyey ee master erdogan waxa u ahaa mid ku dhammaaday buuq iyo sawaxan kadib markii uu su'aal geliyey madax bannaanida greegga ee dhanka badda isagoo sidoo kale ka cawday sida loola dhaqmo muslimiinta laga tiro badan yahay ee dalkaasi ku nool sannadkii hore ayuu madaxweyne erdogan sheegay inaanu mar dambe la hadli doonin ra-iisul wasaaraha greegga si kastaba ahaatee waxaa hadda lagu wadaa inay kulmaan labada dhinac si ay uga wada hadlaan ganacsiga iyo socdaalka madaxweynaha gariega ayaa sheegtay inay muhiim tahay in labada dhinac ay u midoobaan danta dadka oo dhan daawadel qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan absinius intaynu wararkaa warlamad ku kurmi doono nabadgelyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu